dowladda Talyaaniga ayaa soo saartay sharci cusub oo saameyn xooggan ku yeelanaya dadka saylogalootiga ah ee dalkaasi ku soo gala doomaha sharci darrada ah iyo sidoo kale dadkii hore dalkaasi u joogay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Matteo Salvini ayaa dhowaan soo saaray sharci ku aadan xaddiga soo galootiga ee ku sugan waddanka Talyaaniga. Sharcigan cusub ee dowladda Talyaanigu soo saartay ayaa soo galootiga ka yimid waddamada nabdoon u diidaya in la siiyo sharciga kumeelgaadhka ah ee 2 sano, halka kuwii hore u haystay sharcigaasi ku adkaan doonto in ay soo cusboonaysiistaan. Bilihii ugu dambeeyey waxaa yaraaday dadka soo galootiga ah ee imanaya waddanka Talyaaniga kadib markii dowladda dalkaas ay ka hor istaagtay tiro doonyo ah oo siday taariibayaal doonayay inay dalkaasi soo galaan. Sharcigan cusub ayaa galootiga hore u joogay Talyaaniga iyo midka cusub ee imanaya si isku mid ah u saameynaya, balse waxaa la hakin karaa keliya marka uu baarlamaanka dalkaasi uu diido, kaas oo haysta ilaa iyo horaanta bisha Diisembar. Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay in la hirgeliyay isbeddello ay ku samaynayso fiisaha dalka ku galka ee muwaadiniinta Afrika sida ay baahisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey in dhammaan muwaadiniinta u dhashay Afrika ay fiisaha dalku galka heli karaan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee ku yaalla gudahaanba waddanka Itoobiya. Munaasabad lagu qabtay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Huure Sameni iyo gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed, wasiirka nabadda ee Itoobiya Zeynu Jamaal, iyo maamulka diyaaradaha ee waddankaasi. Wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya Mise Huure Sameni oo ka hadashay munaasabadan ayaa faahfaahisay tallaabadan ay dowladdiisu qaadatay, waxaana tiri dowladda Itoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Ahmed waxa ay go'aansatay in muwaadiniinta Afrika ay fiisaha dalku galka Itoobiya helaan marka ay soo gaadhaan waddanka si horumar looga gaadho nabadda Afrika isla markaana la isku furo maskaxda fikradaha iyo ganacsiga Afrika. Wasiir dowle Mrs. Huriyad Sameni oo hadalkeeda sii wadata ayaa intaasi raacisay qodobada la xidhiidhay in fiisaha Itoobiya la helo marka la soo gaadho waddanka waxa ay muujinaysaa fikradaha iyo ujeedooyinka Midowga Afrika ee ah in la sii wado in door wanaagsan lagu yeesho isu socodka dadka Afrika. Qorshaha Afrika ee sanadka 2063 ee dhinaca horumarku waxa uu ku tiirsanaan yahay dad gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxa ay ka hadashay fursadaha uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya siiyey haweenka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu ku guuleystay dadaalka Afrika ee ku wajahan dhiirigelinta haweenka iyo inay awood u yeeshaan go'aamada waaweyn ee siyaasiga ah kadib markii uu magacaabay golo wasiiro oo isleeg yihiin ragga iyo haweenku. Sidoo kale wasiir dowle Huriyad Sameni waxa ay intaasi raacisay dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadku, waxa uu dhiirigelinayaa galka waddanka, ganacsiga, maalgashiga iyo dalxiisayaashaba. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda Itoobiya ku hambalyeeyey tallaabadani ay qaadatay isaga oo sheegay in tallaabadani Itoobiya ay la jaanqaadayso qorshaha Midowga Afrika ee 2063. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaya in cunuqabateynta hubka laga qaado waddanka Eritrea kadib markii uu Mareykanku hoos u dhigay in la sii dheereeyo cunuqabateynta saaran dalkaasi iyadoo heshiis nabadeed ee u dhex maray Eritrea iyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Britain ayaa warqad qoraal ah oo ay u gudbisay Golaha Ammaanka waxa ay ku soo jeedisay in la qaado xayiraadda hubka, mamnuucidda safarada hubka iyo cunuqabateynaha kale ee la saaray waddanka Eritrea sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Golaha Ammaanka ayaa la filayaa in 14 Noofambar uu cod u qaado qaraar la doonayo in cunuqabateynta hubka laga qaado dalka Eritrea, waxaana la filayaa in goluhu uu aqbalo soo jeedinta Britain kadib marka uu Mareykanku isbeddel ku sameeyo aragtidiisii uu hore u qaatay. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa bishii July ee sanadkan si wadajir ah u saxeexay heshiis nabadeed, iyadoo Mareykankuna uu taageero u muujiyey halka waddamada Ingiriiska iyo Faransiisku ay dowladda Eritrea ka dalbadeen inay dunida tusto horumarin iyo xushmad ay u hayso xuquuqda aadanaha koor inta aan la qaadin xayiraadda saaran. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Gabon Chim Ping ayaa mar kale ku andacooday inuu ku guuleystay doorashada la qabtay sannadkii 2016 xilli madaxweyne Cali Bonka lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala dalka dibaddiisa. Mar uu ka hadlayay magaalada Libreville ayuu Master Ping waxa uu dadkiisa ugu baaqay inay ka adkaadaan kala qaybsanaanta ayna ku midoobaan danta guud. Waxa uu sheegay in mowqifkaas uu ahaa midkii uu soo bandhigay doorashadii 2016, waxa uuna intaasi ku daray inuu yahay qofka ku guuleystay
haystay codadka ugu badan ee waddankaasi. Dibadbaxyo ay ID ku daateen ayaa dalkaasi ka dhacay kadib markii lagu dhawaaqay in xaddi aan sidaasi u sii badnayn ugu guuleystay doorashada. Mr. Bonga, oo qoyskiisu dalkan galbeedka Afrika ku yaala ka talinaya 50-kii sano ee la soo dhaafay, ayaa haatan lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan xaaladda madaxweynaha ku sugan yahay, tan iyo markii la shaaciyey 10 maalmood ka hor inuu aad u daalan yahay, sidoo kalena uu u baahan yahay nasiino. Kadib doorashadii 2016-kii, mucaaridka Gabon ayaa ku andacooday in doorashada lagu shubtay waxa ayna dalbadeen in dib loo tiriyo codadka, balse waxaa arrintaasi ku gacansaydhay maxkamadda dastuuriga ee waddankaasi. Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay joojisay amaha kiisay qandaraasyo malaayiin dollar ah oo ku baxayay sannadihii la soo dhaafay, isla markaana uu hore u saxeexay wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qoraal ka soo baxay Taliska ayaa lagu sheegay in qandaraasyadan la hakiyey uu ku saxeexnaa wasiirkii hore ee amniga loo gudbiyay hanti dhowrka guud ee qaranka. Hay-adda sirdoonka qaranku waxay hakisay una gudbisay hanti dhowrka guud ee qaranka qandaraasyo malaayiin dollar ah oo baxay sannadihii la soo dhaafay, una saxeexay wasiirkii hore ee amniga si uu u baadho uguna gudbiyo hay-adaha ay khusayso, ayaa lagu yidhi qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee NISA. Hase ahaatee, warkan ka soo baxay Taliska nabad sugidda waxaa ka hor yimid oo ku tilmaamay dacaayad raqiis ah wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo intaa ku daray NISA ay hadda isku bedeshay sida uu hadalka u dhigay NST kalidii Taliska. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxa ay ahaayeen qandaraasyadani iyo heshiisyada la hakiyo oo ay hore u saxeexday wasaaradda amniga gudaha.